dalka Soomaaliya iyo Kenya inay iskhilaafaan horto ee dhibaato fara badan ay ka dhalan karto ee dalka Kenya waxa ku nool dadweyne shacab Soomaaliyeed oo fara badan oo runtii dukaamo ee ganacsi fara badan halkan ku leh oo guri fara badan ku leh marka runtii wallahi aniga arintaas waxa way ilaama fiicna sababtoo ah Soomaali fara badan halkan ku nool maadaama ee dalka Soomaaliya kuma fiicna ilaama fiicna sababtoo ah dhibaato fara badan ay ka dhalan karto dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa halkan ku ganacsada ganacsigoodu waxyaabaha fara badan inay dhibaato soo gaarto laga yaabaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wabarakaatuh xaqta dhamaan salaamantii meel ka soo caalamka joogtaan halkan ee isan waa channelka galgal media waxa garbeega fadhiya sidoo jeedaan saaxiibkay muhaazinji iyo mowlid dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay dirtay safiirka Kenya ee wadankiisa ku celisay sidoo kale ay ku dhawaaqday safiirkeeda fadhiyay Nairobi marka adii muhaasinji karaktahan maxaa macnaha kuula muuqata arintaas niyo horto labada dowlad khilaaf ka dhaxeen dowladda Soomaaliya waxay ku anducinaysaa macnaha doorashada Soomaaliya Kenya ay galgal aan fargelin ku haysaa oo Kenya ku haysaa Kenya kulli aan warqsa ku dhigaysanay maxaa maqlaayay macnaha ahli madaxa macnaha wax oo keenay maaday kadibna qaabka doorashada mabka qayb galay camal barnaamij loo soo saaray laakiin dawladdan waxay raad marka dawladda Soomaaliya marka xadaad ay inuu waxas waxan meel kale imaad waayay qorshe ka hadan ahay marka xadaad macnaha keenay waa macnaha waxas oo arintaas arinta ka dambaysa leedahay laakiin mowlid ahaan adi marka soo aragtaa macnaha horta wax keenay khilaafkan hadda soo kaldhay safaaradda dalka Soomaaliya ee Kenya inay iskhilaafaan horta ee dhibaato fara badan ay ka dhalan karto ee dalka Kenya waxa ku nool dadweyne shacab Soomaaliyeed oo fara badan oo runtii dukaamo ee ganacsi fara badan halkan ku leh oo guri fara badan ku leh marka runtii wallahi aniga arintaas waxa way ilaama fiicna sababtoo ah Soomaali fara badan halkan ku nool maadaama ee dalka Soomaaliya kuma fiicna ilaama fiicna sababtoo ah dhibaato fara badan ay ka dhalan karto dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa halkan ku ganacsada ganacsigoodu waxyaabaha fara badan inay dhibaato soo gaarto laga yaabaa dadka fara badan oo Soomaaliyeed halkan ay ku nool yihiin marka ani ahaan runtii ilaama fiicin inay wadanka Soomaaliya iyo Kenya ka soo qaadato waxa way danahaadi isagii wad qarnimo ayaa faraha la soo galay marka maxaa leedahay Soomaaliya dartada xagga joogto aan u tanaasulno danaheen maya sidaa maahan horta dalka qaranka waa gooni runtii inay qaranka faragishtaanna ebal boro may u faragishaan laakiin way faragishaan oo macnaha marar badan dowladda isku dhaceen marar badan laga yaabay inay isku dhaceen laakiin aniga hadda waxaan leeyahay dabcan aan waxaan rajaynayaa inay dalka Soomaaliya ay ka heshiyaan sababtoo ah anaga dad fara badan aan ugu jirto haddii aanan dadweynaha ku nool dalka Kenya khaasatan magaalada Nairobi soo marka anaga waxaa inoo wanaagsan in aan micnaha wadanka Soomaaliya iyo Kenya iyo wadaheshiyaan saas aan dad fara badan ugu jirtaa sababtoo ah haddii ay heshii waayaan dadka Kenya iyo Soomaaliya runtii waxyaaba fara badan ayay kala kulmaan dadka ku nool shacabka Soomaaliyeed ayaa ku nool dalka Kenya muhaasin jeeh rayid waxaan ku yidhinaa macnaha adiga su'aasha ku yidhinaa macnaha hadda dawladda way saasaan macnaha khilaaf ma ka dhaxay bal hadda shacabka Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Kenya dhibaato ma kala kulmi karaan ahaan horta Kenya iyo Soomaaliya horta labo wadan oo sheegay oo dana isku dhex jiraan oo xuduud wadaago oo marna horta marna kala maarmeynin horta mar walba horta qofku waxa wadan marka tahay qarnimadaada kuwad ku qarinimadaada inaad ka fikirto wax qarinimada dhaawacaayo waa inaad shay wax walba iska difaaci karto iska difaaci intaaba walaa xaqiiqatan taas marka arintan hadda isheegay hadda ka dhaxayso Kenya iyo Soomaaliya horta waa lagu xalin karaa qaab diblomaasi lagu xalin karaa laakiin ma aha horta mar walba ay sheegay ma aha safiirka la kala dirsado macnaha arinta marka safiir la kala qaadanayo arinta waxa meel kama dambeys ah ay maraysaa waa waxa in hub isku qaata in laga fiirsado waa arimaan camal in lagu fiirsado laakiin arimaha waxa fiican qaab diblomaasi soo isku xaliyo in kasta oo Kenya tartan naga dhacbad asku haysano waxyaala kale arin badan arimahan ama laga fiirsadaa Soomaali way fudato runaanti sidaan aaminsan aniga Soomaali dalka Kenya inay jirto runaanti aad iyo aad ugu fudatay laakiin kuma ina fududaan kama ina fikirin macnaha dalkan dadka ku nool
doono fara badan aan ku nool ganacsi inta ugu badan oo Soomaali ka jira kama jira kan geey kan geey ka jira ay ka badan dhiga soo sheeg macnaa wax lambaran waana qarnima dadka xaqiiqda ana keenay adeem ana nimada iyo difaacana ay la sameyn karaa tan doorasho lagu jiro doorasho si sax ku dhicleed ama si sax de Kenya macna faragalgal iyo wax qaad ay bilowd adi aan ficilka mid bixleena ani aan horto ani aan dadka fiican horta arintan waxa samrar ku sheegayba arintan qaab diblomaasi oo degan horta loo xaliyo ee ficilad oo dawladda Soomaaliya ay shay degan u gudbiso ayna horto shaqo sax adiga gudaha arintan waxa isna naga dhacay arintan horta badana faragalgal wax iska cad waayay ee horta awl hore badana Soomaaliya wax ka cad dirtay wadanka Itoobiya tudii ma maray oo ay soo dhaqan qulsan arimaha armeen doorsheen ila ma hanin far kulu jirto ayo taada xalifna baa sax laakiin waxa soo hartay Kenya Kenya horta badana siyaasadeedan ma han siyaasad si Itoobiya amal u daran ma han laakiin waxa way dhul badan oo sheegayno ka darantaa Itoobiya markii loo firi Itoobiya oo dhul inay qaadatay tan dhul inay qaadatay laakiin hadda waxa Itoobiya uu musalaamay ilaa laakiin Kenya waxa way badii ila dhulkii kula haysta ila iyo wadanka dhaxdiisa ee dirbiga laga dhisaay ma han ma hata ila dowlad Soomaaliya ila wadanka dhaxdiisa inay kulmo wadanka dhaxdiisa inay kulmo hay'ad shay maraysa macna doorashada farax ku jirta ha doorashada isaga aniga horta ma aan jecleyn horta arimaha amaan baan laakiin horta minno mid tanaasulayna Soomaali badan ayaa kii u nool doorashadan waxay na isku maamusho laakiin hadda adiga ay arimaha Soomaaliga taa in leeyahay ay sheegay ilama qof Soomaali ka leeyahay ilama han soo laakiin hadda adiga in ka warad dalka Kenya iyo Soomaali inay xuduudaha kala qaataan riyad buu qanacsan tahay mise waa cambaareenaysa arintaas horto sababaha keenay ayaa ka weyn horto waxa sheegay manta yaal aad iyo aad wax walbo horto waxa ka muhiimsan ku sheeg qarnimada hadii nuus wax gudbeen macnaha wadankaado ee sheegay aad ka maamulaadahay qof guriyad manta ku soo galayna ku maamulaayo macnaha waa inaad maayo ka saarta waa inaad saarta waa inaad saarta ha manta waa taas marka waxa waa laakiin Soomaali in kasta horto wax lagu gaaday ay tahay burbursanaanta kala qaybsanaanta grup grupyo mar hadda tahay grup grup baa tahay wala kala qaybsanaya hadda Kenya Kenya oo gali kaliyana ma ahan soo ogtihiin Soomaali wadanka dhaxaysa Kenya oo gali ma wax fargelinta u hay wadan badan oo arab ah wadamada dariska carabta ugu daran waxa fargelin aan u lahayn anayna ma ogin anay kuwan waxa fiirnaa xubadaha bisadka oo abuuqdo waay kuwa amuuqan ayaa ka tira badan kuwa hadda ashay hadda arkin horta waxa fiican wadan markii uu horta midow waayo horta waxa fiican horta arimaha wax dibadda ah in qof ad maanta adiga qof wadan lacag soo siiyo wadan lacag soo siiyo kulli la lishqa talan in qareemo qareemo u socdana ma jiraan hadda maanta musharaxada da fiirso qof walba wadan madaxweynada guriyada imaraad qadar ay xeelo turkiga waxa way mar hadii li kala qaybsanayo horta waxa way wadan isku xir farabadan waxa qatar weyn jirto laakiin saa u baanta hadda siyaasiyiin waxa way macna qof walba meel ku socdaa ku soo sheegay laakiin hadda waa ogna qof walba Soomaalida og yahay laakiin horta anuu waxaan rajaynaynaa qof waxa ka madax banaan oo ishay ma inuu wadanta Soomaaliya wadanta ishay wadanta kowaad u shaqeynaya wadan ka tahay oo wadan xiriir leen war hadii maanta shacabku jecel yihiin inta ku filan wadanka la xiriir kula laha macnaa ku wadan laha oo shacabka ku wataan ka fiican ana waxaan macnaa horta tan kale arimahan horta waxaan arkay badanaa Soomaalidan ee shay baraa bulshada in shay ana lacag lagu soo daadiyo aad iyo aad Soomaaliga oo baraa bulshada qaab macal lagu soo daadiyo marka waxa way maanta mashay ninka maanta musharaca waxa way dad dhor qof oo cadder wadana ayuu maanta wax siyaa waxaasna aan shay qof maanta qof shay macnaas loo bunbuni ha qof dad bunbuni wato ma haawo haba qabta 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 qabana maanta dii xilka qabta briku bunbuni buu oo ku soo dhawayna airport ha airport ku soo dhawayna waa dad aan warka horta iyo waxa hor Soomaali shay horta ilaahay oo maqan cidna u maqna xeelo maqna ma jiraan marka laakiin insha Allah wa rajaynina taas been taaba aad iyo aad arinta Kenya de horta Soomaalida badan horta waxa xiriir uu u fiican Soomaalida Kenya ku nool waxa u fiican Soomaaliya Kenya mar walba xiriirkoodu fiican yahay laakiin hadii laga maarmo way hadii aan wadankan u laabanno wal fiican meel ka tagno mooyin soo wallahi taas been taaba taas been taaba marka Kenya Soomaali bana dalba kunan macnaa noodistan dadkaas waxay ku laabanayaan dadka dhulkooda ay iska dhulkooda iska Soomaa dhulkooda dadkii dadkii shaqay renoosta ka soo baxay ha sax laakiin waxaan dhulka ku laabtan haa danta wadankaada wax walba difaaco wadankaada wadankaada ku difaacan kartaa ku difaaca waay soo marka laakiin waxa fiican mar walba in Kenya iyo Soomaali inay ishiyaan dadka Soomaaliyeed waxa ugu jirtaa dad weyn weyn ugu jirtaa balaaran marka waxaan rajaynayaa dabaan dadka Soomaali iyo Kenya inay nabad ku dhamaato arintooda ilaa waligaa socotaa maadaama safaarada la kala qaatay ma aha minna in shada lagu kala tagay laakiin rajaynayaa waxyaabo farabadan ee ka bedel doonaan si fiican.